xilligu waa subax, waxaa saaka kullaba laga joogaa markii daadad xaddhaaf ah la tageen inta badan xaafadaha iyo suuqyada magaalada Qardho. Suuqyadii ganacsiga ee roob ku baabiyey ayay dowladda hoose ku dadaalaysaa inay ka banayso diiqada iyo qashinka daad ku keenay ee buux dhaafiyey. Hase ahaatee, rajo badan lagama qabo il maalmaha soo socda suuqyadani sidoodii u sii shaqeeyaan. Muuqaaladani waa suuqii qudaarta iyo hilibka, dhammaan waxaa la tegay biyaha. Dadkii ku ganacsan jiray qaarkood waxay intii yarayd ee uga badbaaday agabkii ay gadi jireen la fadhiyaan qorraxda. Dadka qaarna waxba uma harin. Dadkii aan la kulannay waxaa ka mid ahayd gabadhan, waxay taagan tahay meel bannaan oo laba maalmood ka hor ahayd meherado dhinaca isku haya oo isugu jiray kuwa lagu gado qudaarta iyo qaar hilibka lagu iibiyo. Dadka qaarna waxay rakiban jireen dallada guurguura oo ay wax ku hoosgadi jireen, balse maanta xaalku waa sidan. Waxaa ka dhisnaa tarneegiyo qori dhisma ah, waxaasoo dhama ka dhisnaa tikeedka salkiis aanu meherad ku lahayn, marna arigaanu qali jirnay. Marka iyo saab maabahaan waa nuuyo meesha eber tahay bas danashaas wax nuuyo mase waxaa ma yaali moodi mar wixii noo laa biyaa lata day weelahay day wax kala hayd hadday meheradii dhisnay tahay baaba. Maxaad ku qiyaasi kadhaa khasaaraha baa xadidi gaaray? Khasaaraha dadka oo dhan wada gaaran ama ugu khasaara yarnahay ummado dhan wada gaarib. Laakiin waxaan u malaynayaa inaan ugu cayma roonnay saaba qaaradii dhammaa adduunka dharkii wixii adduunka magaa badaa lagu daray. Meheradaadii maxaa kaaga cayntay? Waxba iga macay ah halka saas ayay. Dhammaanteed? Ba dhammaanteed. Saaka maxaad ku shaqaynaysaa? Waxba arurtii guriga hadda ka yimid. Gurigan hame hor odhan biyo ka ciinayna iyaguna joognayo. Halkan xingooda soko way hudaan soko oo biyo galay. Saan hor taagnayna mar biyo ciinayna waaguna ugu gudbi. Dadku isma dhiibin oo waxay u halgamayaan nolol maalmeedka. Faa'iido ganacsina halkan uma joogaan. Qaar waxay hoos ka dhigteen maryo la isku taltalay iyagoo sooman qorraxduna kulushahay ayay u soo xuduubayaan nolol maalmeedka. Waxaan u daganaynaa meesha ay silgiyadu yaalaaneen. Hadii walaal maxaan ku raadin baqaaradina biyo aan ugu bixiyo xoolo waan ku weynay. Ma garatay? Waxaan nooga dhisnaa baqaaraha nooga dhisnaa. Haddana baqaarada way jajabeen oo alaa wixii noogu jirayna way banaanka u baxay. Inaa ilaahay xaggiisa wax ka codsanayna. In dee ilaahay maxaan ku raadin xaggiisa nooga gargaaro. Suuqii xoolaha ee Qardho waxaa xannibay biyaha oo lama geli karo, waxaana u dheer xoolo badan oo baqtiyay oo aan weli laga soo gurin. Dadkuna maanta waxay xoolaha ku kala iibsanayaan halkan bannaan. Qaar ka mid ah dulaaliinta xoolaha iibiya Qardho iyo hooyooyinka hilibka ka ganacsada ayaa raadiyo Daljar la hadlay. Magacaygu waa Maxamed Ciise Xasan baa la yiraahdaa, waxaan ka mid ahay dulaaliinta Qardhood. Haddii Ilaahay raxmad buu waddanka keenay, raxmaddaas dhinac waa laga liibaanay, dhinacna waxay ka keentay khasaare xag dhaqaale iyo nafeedba. Badeecada magaalada Tilay dhammaanteed waa ay qoyday, waa islaacday, waa kala harma yeelan. Midda kale shacabka dhibaata ka soo gaadhay xagga nafta oo dad baa ku dhintay, tiradiisa hadda weli aan la koobin ilaa dad baa maqan. Marka dhibaatadaas dhacday waxaa gargaar ka siin kara Ilaahay, laakiin ciddii hadda aan isku dayi karna inay wax ka qabataana waa u furan tahay oo ugu horreysa ama ugu muhiimsan tahay maamulka Puntland. Annagu waxaanu nahay dadka ariga ganacsada oo soo gata hadhowna qala. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, waa qalaa dadka gacalka oo suuqana waa ka iibinaa. Haddana khasaare weyn baana soo gaadhay oo burbura oo aad aragtaan suuqana ka aragtaan annagana naga aragtaan. Burburkaasaana soo gaaray. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, ilaahay baan u qabnaa oo waxa weeye ilaahay baan ugu xamdinay uguna shukrinay. Maxamed Cumar Faarax ayaa ka mid ahaa dadkii aan kula kulannay suuqii ugu mashquulka badnaa ee magaalada, maantase waji kala leh. Laakiin meeshan aan u jeedo waa international-ka magaalada Qardhow. Halkan bakhaaradii iyo dadkii danyarta hadday noqoto suuqley, kuwii qudaarta, hadday noqoto kuwii xoolo dhaqatada, hadday noqoto kuwii xoolaha ka shaqaysan jiray, hadday noqoto kuwii caanaha ka shaqaysan jiray, hadday noqoto kuwii bacadlaha ahaa oo alaabta waran jiray, kulligood oo dhan waxay ku dhan yihiin suuqan ee biyuhu naafayeen. Magaaladii haddii xagga suuqa laga soo gudbo, suuqa hadda waxyeeladii soo aragtaan, hantidii oo dhan waa isku badsmeeshay, raashinkii waa qoyay, hadduu laa qudaartii waa biyihii baa la tegey, had wax walba dharkii bacadlihii dadkii dharle cid wax u baxsadeen ma jido. Laakiin hadda dad wax yar u hareen waa jira, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Mas-uuliyiinta kala duwan waxay ku hawlan yihiin sidii loo samata bixin lahaa suuqyada ganacsiga ee dhibaatadu soo gaartay. Cabdicasiis Khaliif oo ah maamulka wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Qardho ayaan kula kulannay bartamaha suuqa.
waxyaabaha meesha ka dhacay waxa weeye kolay musiibo ahayd meelaha annaga naga khuseysay suuqyada xoolaha iyo suuqa caanaha iyo hilibka oo ilaa shalay habriga u jeeda inay banaanka u soo baxeen oo biyihii fadhiyaan saaka waxaan ugu nimnay gurmad annaga iyo dhakhaatiirta oo dhan waxaanu la guraynay biyihii baynu ka shubaynay meesha suuqyadii weelka iyo wixii waa kala tageen hilibka waxa weeye suuqiisii xoolo baktiyaaba ku xaroodo iyagoo weli waa geli weyn ilaa biriyo baan rabnaa inaan uga shaqayno haddii ilaahay yidhaahdo qiimeenna waan samaynaynay baahiya iyo dhibaatooyinka soo gaaray weelashii iyo kulli maahan ilaa maanta ilaa biri waa dib habeentaasi ku socotaa waxa weeye suuqyada dhaawacyaa gaaray cabdixakiin xuseen xasan raadiyo deljir magaalada qardho